xildhibaan maxamed abiib ayaa magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan lagu dhex feeray sida ilo wareedyo hoose oo ay helaysay warbaahinta xogogaal ay xaqiijiyeen. waxaana ay foodaystareen xildhibaan kale oo uu hadalku ka duulay iyadoo falaqaynta siyaasaddu ay la sii fogaatay. labadan xildhibaan oo ka tirsan siyaasiyiinta isbeddelka doonaya ee mucaaradka ayaa gacanta isku saaray qorshayaasha uu ku kicinayo dadka maxamed abiib iyo joojintooda oo uu ka dalbaday xildhibaanka kale maadaama ay isku aragti yihiin. abiib ayaa ah siyaasi faham badan ka helay sida looga ganacsado quluubta shacab, isaga oo shaadhar badan oo kala duwan xidha si uu u helo taageerayaal iyo daawasho. waxaana uu si weyn u dhaliilaa madaxweynaha somalilan iyo xukuumadda haatan talada waddanka haysa. hase yeeshee waxa u soo raacaa beesha dhexe oo uu sheego inay haystaan sid bursi iyo saami aan macquul ahayn oo ay tahay in qaybtooda la siiyo. dagaalkan labada xildhibaan dhex maray ayaa ilo wareedyadu waxa ay sheegayaan inuu ka bilaabmay faallo dheere oo uu dhowaan qoray xildhibaan maxamed abiib, taasi oo mucaaradka iyo muxaafidkaba isku qaaday, isaga oo ka dhigay isku reer inay yihiin aragtidiisana aanay mateli karin, balse aragtidiisaasi maalmo kadibba waa ka xuubsiibtay oo waxa uu kasoo dhex muuqday midowgii xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka ka ahee ka dhacay magaalada Hargeysa. inkasta oo aanu sheegin sababta lagu qanciyey iyo waxa uu ku beddeshay aragtidii uu shacabkiisa u tabiyey ee uu ku metelayay. waxaana si weyn uga cadhooday arrintaasi xildhibaan Siciil Culay oo laga doorto degmada Hargeysa, kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi. ilo wareedyada xogogaal heshay ayaana sheegaya inay labadan xildhibaan gacan isula tageen markii ay isku afdhaafeen siyaasadda iyo qaabka uu u wado xildhibaan maxamed abiib. Siciil Culay ayaana daaha ka rogay siyaasaddu inaanay qabyaalad ahayn, hase yeeshee ay tahay aragti ay ku midowdo qoomiyad dhan oo cid walba leh, waana qodobka uu sida weyn uga xanaaqay xildhibaan maxamed abiib ee keenay inay gacanta isula tagaan labadan xildhibaan. dagaalka labada xildhibaan dhex maray oo korka xaadis aha ayaa khasaare weyn dhalin sida ilo wareedyadu ay sheegayaan, hase yeeshee waxa uu noqon karaa mid iska horkeeni kara mucaaradka iyo xildhibaankan laga soo doorto degmada Ruqi ee ka ganacsanaya dareenka shacabka.